boqor cismaan oo maxamed buur madaw 26 kii bisha ayaa maxkamadda gobolka hargeysa ku xukuntay 5 sanadood xariga iyadoo nidaamkii dacwada loo qaaday ayaa aanu aragnay inaanu ahayn mid waafaqsan halbeegyada caalamiga ah iyo kuwa dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee dastuurku dhigayo u yaala ee heedin dacwad qaadid lagu qaado ma aanu helin difaac mana u haysan qareen degdegna way ahayd xukunkiisku hal maalin dhigaysiga dacwada iyo xukunka gaaridu hal maalin baa iyadoo sidaas tahay boqorku hadda waa xanuunsanaya waliba habeen hore ayuu aad u xanuunsaday waxaanu u baahan yahay daryeel caafimaad oo joogto ah oo lagu eego mana aha goobta ku jira oo xabsi yihiin meel uu ku heli karo nooca daryeel uu u baahan yahay inkastoo madaxda xabsigu ay dadaal badan sameysay oo ay jeceshahay mar walba inuu wuxuu heli karo ay u qabato laakiinse xanuunka uu ka caawanayo iyo xabsiga uu ku jira laba isla jaanqaadi kara maaha marka inagoo maanka ku hayna marka horeba qaabka loo xukumay iyo waxa lagu haysta laftigoodu hadal u badan ba waxaanu dowladda Soomaaliland ka codsanaynaa in boqorka xorriyadiisa loo soo celiyo si uu heli karo daryeelka caafimaad ee uu u baahan yahay oo aan lagu sii haynin goobtaas runtii aad baan uga walaacsanahay haddii lagu sii hayo maaragtay xabsiga iyadoo cabashooyinka caafimaad uu qabo baaritaan baanu ku sameynay xabsigana waan soo booqanay waan soo aragnay runtii waxa cabashaa uu ka muuqabinay xabsiga laftigiisa laakiinse dhibaatooyinka caafimaad uu ka qabay oo gaar ahaan ahaa runtii wadnuhuna yahay meel xasaasi ah oo daryeel joogta oo qofku ugu baahan yahay inuu dhakhtarkiisa la joogo iyadoo weli muddo 5 bilood ka hor qalliin uu maray qof qalliin wadnaha maray runtii waxaan qabnay inuu caafimaad joogta u baahan yahay sidaas ilaa waxaan carabka ku adkeen in dowlad Soomaaliland in boqorka xorriyadiisa loo soo celiyo si caafimaad heli karo bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan maartay ku tagay safar Tanzania isugu jiray maaragtay tababaran kaga qayb galay magaalada Arusha iyo kulanno dhowr ah oo dadyo halkaa joogay oo muhiim ah aan maartay la kulmay oo ka mid ah madaxweynaha maxkamadda caalamiga ICJ Cabdiqaawi Yuusuf iyo garsoorayaal kale maxkamadda ka tirsan iyo qareeno caalamiga oo ka hor dooda maxkamaddaas ayuu ahaa runtii waxaa kuna wanaagsan oo waxyaabo fara badan oo marka laga eego dhinaca qaanuunka caalamiga iyo sida uu shaqeeyaa maxkamadaha caalamiga wax weyn kaga soo korodsaday oo aan islaahayna faa'iido badan ayuu Soomaaliland u tarayaa marka si guud uma ahayn gaar xuquuq insaanka laakiin qaanuunka caalamiga ayuu badnaayo iyo xiriir lala samaysanayno maaragtay maxkamadda caalamiga iyo looyarada caalamka ka shaqeeya nidaamkan maaragtay qawaaniinta dawliga ka shaqeysa iyo gaar ahaan maxkamadda caalamiga si gaarana waxaan usoo dhinaca kale usoo baranayay culuumta badda oo ka fog maaragtay xuquuqisaankii laakiin qareennimada qareennimadeeda waxaan ka taraysay weliba gobolka geeska Afrika iyo Afrika waxaa aad ugu yar maaragtay takhasuska loo barto culuumta badda taasna takhasus gaar ah iyadana aan ku soo sameynayn.